ಎಲ್ಲ ತೆಗೆಸೋ ಮೋಗ ಹುಟ್ಟು ಸೋಮೋಗ ಮನುಷ್ಯ ಸೋ ಇದೆ ಸೋಮೋಗ ಹಾಕು ಅಂಬಕಾದವ ಸೋಮೋಗ ಸೋಮೋಗ ಮನುಷ್ಯ ಸೋ ಇದೆ ಸೋಮೋಗ ಹಾಕು ಅಂಬಕಾದವ ಸೋಮೋಗ waa markii labaad inta aan xilka wasaaradda hayno munaasabaddan ay timaado munaasabaddan waa munaasabad weyn waa maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka oo ah maalin caalami ah waxaa ku lamaansan maalinta ciyaartooyga soomaaliyeed oo ah maalin qarameed waxaan soo diyaarinay brograamkan ama barnaamijkan aan ugu talagalnay muddo laga soo shaqaynayay fikirka la isu keenay ayaa maanta ku soo gabagabowday bulshada soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa horumarku gacanteennu ku jiraa haddaan sidaan oo kale isu kaashanno iswaheshanno danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno wax walba waa noo hirgelayaan maanta qofkii islahaa muqdisho si nabada looguma samayn karo tartarkan oo kale indhihiisa ku daawado maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel horumarka jecel ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarkii nabadda gacanteenna ku samaysanno dhallinyaradii iyagaa wax walba mudan dhallinyaradu dhallinyaradu iyagaa wax walba mudan dhallinyarada maanta halkaa joogta iyo inta kalean la hadlaynaba laguma sii dayn karo wasaarad ciyaaro laguma sii dayn karo gobol waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dowladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso ficil samaysa oo tiraada dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta waa kii berito waanu garab taagannahay wax walbana waanu u qabanaynaa sidaanu u badbaadin lahayn u barbaarin lahayn berin ay wax u noqon lahaayeen aad iyo aad aan u faraxsanahay waayo qofaada guushiis marku gaaro waa farxada dareemi kara waa ujeeda ilaah kasaku waxaan u mahadcelinaya dhammaan intii jihdii dadaal lagu bixiyeen ay ka mid yihiin xiriirka ciyaaraha fudud guddiga olombikada soomaaliyeed iyo macalimiinteena waxaan rajaynayaa in sida uu ninkana maantana la jooga halyeygeena cabdibile cabdi camal inaan noqdo iyo mo faarax iyo ragga oo aan ku daysano